وزير كحجينكا وزارة هورمارين تماليادة سومالي لان موسى إبراهيم يوسف سلفة وصفر شغا كسو غاري مقالة برعو ايا كلان لقا تيسراكيش سرسري واحاها وزارة هورمارين تماليادة قبل كتوك بير وحانا وساكا كورميرو كو قليد دا حالة داها دخلقا يحوغا لنقشة شقادة كوماري قار كمني دا حفيزيادة يلامها وزارة هورمارين تماليادة مامولاها كستمكا قبل كتوك دير سليبان محمد محمود وغورين كهدلي هالكاسي وحا وكورمي كروكا عاد دخلقا يدر درقرين تاولها شقو اي واحدة كستمدا إساقونا مجيرتي وحسوسار كا كستمدا بير اي برعو سير وحان كسو دوينا قبل كتوك دير وحان كسو دوينا وسارة هرمانة ماليدة آدياد باي فرحد نوغو تهي إنا نغلا سوا غيب كسو هاوشن بلاران اعانو غارن كواه إنا غارن كنو يجمدي واحدة كستمدا هدياني مادو سيدان هوري وربحين تاكووسي إني قرال كنا عن كوسو قد بني تنوفها كوك حيران يو هرو مركا عاي سميسي سند بس سند كدن بيسا هدي تاي كاستم اسكا برعو يا هدي تاي كاستم اسكا بيربا مركا عن سبربر لغنو داخليغا محوها لبدا كاستم يو كتلا قلقا ادرسك ميزانيد او نبتا مركا سلاح لغنو رونتي sidan qoraalka iyo warbixinta ku soo gudbinay ee dakhri sar balaas aad iyo aad u fiican ayay haystaa laakiin qoshaayagu ma aha inaan ku seexano oo ku nasano lixdii bilood ee hore ayay sar balaas ka dhay insha Allah bilmillaahi kariim hadii ilaahay nala qabto waxaan ku dadaalaynaa lixda bilood oo soo socdaana inaan dakhliga u xirano sidii aan kor ugu qaadi lahayn dakhliga qaranka oo runtiisa aan u igmanahay ee qaranku noo igmanahay ma sha Allah shaqalaha dhamaanba wasaaradda horumarinta maaliyadda waan u mahadnaqayna isku xidhnaanta isku xidhan yihiin marka laga eego wada shaqaynta ay wada shaqeynayaan marka laga eego la qiimeeyo iyo dadaalka ay dadaalayaan marka la qiimeeyo dhamaanba shaqalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka haday tahay xisaabaadka oo hadda xisaabiyeen naga maqan yahay iyo haday tahay dhinaca ashuuraha bariga iyo haday tahay dhinaca customs-ka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalka ay ku jiraan geesta kale maamulaha waaxda cashuuraha bariga ayaa isaguna wasiir ku xigeenka uga mahadnaqay safarkan uu ku soo gaaray magaalada Burco aad iyo aad baan wasiirka ugu soo dhaweynaa inuu noo yimaado oo nala eego duruufaha iyo shaqaalaha iyo wax meesha ka jira hawlaha iyaga iyo shaqada uu wadno aad iyo aad baan wasiirku u fiican cashuuraha barigu gobolka cashuuraha barigu wuxuu ka kooban yahay 8 xafiis iyo 2 kantarool 10 ka xafiisba ka shaqeeya iyo degmada ood weyn oo ayada xafiiskooda hoos imaado gobolka Togdheer aad iyo aad buu fiican lixbiyeen halkan laga dooni lix bilodkii dakhligii sar balaas fiican baan u haysanaa taasna waa ilaahay baahdu ilaahay ba suurta geliyay inaan u gaadno iyo dadaalka shaqaaluhu sameeyeen iyo ciidanka ilaalada cashuuraha oo aad iyo aad nolo shaqeeyay aad iyo aad baan wasiirku ugu mahadcelinayaa inaan la soo booqato wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda dalka Muuse Ibraahin Yuusuf ayaa bogaadiyay howlaha shaqee wasaaradda iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer isagoo ballan qaaday inay dib u habeyn ballaaran ku sameynayaan xafiiska burce ee wasaaradda jeedka socdaalkayga wuxuu daaranaa dhowr arrimood kuugu horreeya waxa weeye saaka war qabtaan dadalka duruufaha iyo waxba ka dhacay lixdii bilood ee dambeysay kulka waxaa kow ka ahayd xoogaal noqoshada iyo maaragtay soo ogaanshaha xaaladda gobolka Togdheer haday tahay dhinaca dhaqaalaha haday tahay dhinaca xagga dakhliga xagga maxaa ku dhahdaa nolosha wax badan goorntii ugu horeyn oo la fariisanay maamulka gobolka oo ku dhigaysanay warbixinta gobolka intaa kadib waxaan guda galay hawshii wasaaradda runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maamulaha kastamka gobolka Togdheer iyo maamulaha cashuuraha bariga iyo guud ahaan shaqaalaha iyo xisaabiyaha gobolka runtii sidii waafigahayd ee shalay ilaa maanta ay nolo shaqeeyeen iyo warbixinihii farax badnaa ay na siiyeen iyo maxaa ku dhahdaa nagu ugu tagnay goobaha oo ah shaqo haday tahay kastamka beer iyo haday tahay qaybo ka mid ah xarumaha degmooyinka waaxda cashuuraha bariga ee gobolka Togdheer magaalada Burco saaka war qabtaan anagu waxaan ku nahay wasaaradda maaliyadda waxay xilsaaran tahay dakhliga qaranka dakhliguna wuxuu u baahan yahay marka hore oogti waa la odorosaa marka labaad marka sanadka bilaabmada waa la soo saaraa qoondo dakhliyeed meel kasta leedahay gobol kasta degmo kasta goob kasta sida darteed saaka war qabta lixdii bilood oo kuwaayim ka dhamaaday kogaad waa qiimeyntii baan wadnaa waxaan wadnaa daraskii dakhliga samaysan lixdiloodkii ina dhaafay sideedii moo qabsoona koga ilaahay mahadi war ku amaanaya gobolka Togdheer in qoondo dakhliyeedkeedii hadday tahay cashuuraha barigii hadday tahay kastamadaba inay maaragtay inay buuxiyo inay weliba dheeraadna ku dareen aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan doonayaa inaanay intaa ku ekaynin inay dadaalka laba laabaan
عشرت بحنتي عشرت الدول النمو وحاشين كله ذيك قاضية وكم كسر قناة نورشينا حديت هاي حاجة هرمك هذه قبل شدة حديت هاي حاجة كاوياش رقعلها وحا إنه كورورينا رقالي العقد تاعنا ورورينا العقد إتجارة يميل جارة كل عيسى ما هي والعقد كل عيسى إني كورمك هنا ورك الله جاي ما ضو خرشات الدول الدا وأنا أقول له نروح لحسابتر وأنا أقول له إن لا نحسابتر ولا لا حصل نجاق قادم حصل نبحنا حد يجيسي دي أربعة هون هاي لكن ذيك واحد كوبا غنا أنا عشرة بحسان أنت نسولو ويسين والكما علينا نجارهان قوي هي أنا بقولنا هديت هاي كستم كبير هديت هاي وحية بقولنا وحاء نحمل علي إيش عشير يحرم تاع زار دم عليه دكان خطر ده رنتي هذا الدون ينين أنا دم هبين وين كسمينه سيكستبا هاتي كرميرك وزير كحيجينك هيا قيب كنقونا يا دردر قلين تهولها الشغي وزارة دهور مرين تماريه دوها يسو قرنكا محمد متان قبلح صهن تيفي